dowladda sacuudigu waxay sanadkan xadiday dadka dalkeeda u tagi kara gudashada waajibaadka xajka. Wasaaradda xajka ee cumrada ee sacuudiga ayaa sabtida maanta shaacisay in 1 milyan oo qof oo gudaha sacuudiga iyo dibaddaba ka imanaya loo ogolaan doono inay xajaan. Tan ayaa ka dhigan in la kordhiyo tiradii xajka loo ogolaaday 2 sano ee lasoo dhaafay, oo uu dunida si aada uga jiray cabsida laga qabo cudurka COVID-19. Wasaaradda xajka iyo cumrada ee boqortooyadu waxay intaasi ku dartay in dadka xajaya sanadkan ay waajib tahay inay qaateen tallaalka COVID-19 iyo inay da'doodu ka yartahay 56 sano jir. Wasaaraddu waxay bayaankeeda ku xustay inay ilaalinayso amniga iyo badqabka caafimaad ee xujeedda soo booqanaya 2 masjid ee barakeysan ee xaramka iyo kan nebiga naxariis iyo ammaani korkiisa ha ahaatee. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA.